السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده وضع يرسو لوادا وحصل عطا مالين في اللبات ورالها قاران كالوغو رورين ايو نسوقي قبتي يددكي هنتب الي واهين مقالة هرقيسة حلقا هو قوب لعاق تلوغو رورين ايو وكي تالا برتمها مقالة عصلو حلقا واحد شوقها والوضعينو ما انتوا مالين روبدا ايو واردحن وقبو dadkani waa dad damiirkoodu diray waxa doonayaan dadka ay dhibaatooyinka ku dhacday ee masiibada ku dhacday in la wadaagaan dareenkooda iyo tacabkoodaba sida daroodo dareenkooda ayaan weydiin doonaa insha Allah ta'ala waxa waxa ku qoran halku dhigyada dadka lagu sheegay in ka qayb qaataan wacyi gelinta kaynatan aan ka bilaabaya soo dhawaal magacaaga saxan ku bilow magacayga saxan waa ayaan maxallin ayaan een adoo ka sanqaarinaya in agabka kombalas baan wataa iyo kan haye een maanta waxaan u imaaday banaanka anigoo Sooman oo waliba roob tahay inaan dadkayga caawiyo masha Allah walaalahay ka gudteen guryaha iyo hantidoodii masha Allah waan ku faraxsanahay inaan banaanka istaago oo caawiyo dadkayga dadkeena maanta way noo baahan yihiin وإنهم كلهم بنان قصوا ولا بحنا وإنهم ولا لهن قرب استاق أمورنا. أوكي. إن أيام وحنا مدو تين دريم يين عبد حموطي وتقرير يسي. أد عبد حموطي كنت مانتا لكن وحو البوحة إيجام مهم سن. أي. إنهم ولا له عاوية عن قرب استاق كنت وان بحموني لكن دحنت لهم وحن كل لا بيا تاس. aan ayaan su'aal kale kulay dadka qaar waxa dareemayaan ayaan lahjadeedu inaan ka soo jeedin Hargeysa mid deegaanada bal dadka isuu yar sharaxayaan adigu dareenka ku soo kiciya dadka la qaybsanayso aniga runtii Hargeysa kama soo joodo runtii waxaan ka imaaday gobol yiraahda Gedo aan Hargeysa waligaa ma arkin burcana ma arkin laakiin isku dhiig baanahay isku mid baanahay aan dareenka isoo kiciya waxa weeye inaan walaalahay u muujiyo garab istaag يعني ملك كوبي كرا والله درين كيغا ما كان دبك أركينا ونسيحن واي أدبا نقوه وياي ساو وحن كلا قبان كرا ملي حوق كيغا صدقينا يا في وحي أن أقوله مركا تدكينا ماشي جوغان فوق عن هاي ورالو ويلي أبتدي كوريا أبيها ساو سمت حلقة سمت بان كرا هاي ما شاء الله إيمي ساسا عودة تشغيني سي ودي حنت تاقني حن سويس تاقي كوي تبنك إلا حدا قوي تبنك إلا حدا إلا يمكن واحد وين وإلا صدق نبي كل وده حتى أنا مصر الله ولي وسيستاها يا وسيسو بتسا ما شاء الله آدي يا ضد مصنط ولال إلى هاي أجر يحسن هذا كاسي أو شاد قبان الصبح مرحبا أنا قلت تكتر لهم حنقول أنا يا تكي أنا مركي مصيبة ده أحرى وحنا هاي إسكو ميت وحنا هاي إسكو قلبي إسكو درين بان هاي وحكلوا للشيك شيء قاعد مكان وين إذا ما أتى وإنا إسكو موجين إنا ولا اللي مدري نبنا كيرنا هي بدر دلش دينا aadiyad badan ugu mahadsan tahay walaalniyad wanaaga iyo tacabka iyo taageerada iyo taakulaynta ilaahay jiri xasan ka siiyo ma sha Allah kulligii barnaamijka imaado kale soo baxa kulligiin dadka guriyaha ku jira ha imaadeena iyo isdajinin shaalay walaalayn aan garab istaagnaa ma sha Allah halka waxa jooga aan Cabdirasaaq aan halka waxa Ismaan Cumar Doolba nagu soo biiray oo isaguna ololaha qayb ka ah waxaan ka bilaabayaa horta in Cabdirasaaq inaan soo dhaweeyo saxtar wal aad saq warbixiyada guud ka bixi sidoo u socdo lacagta in howlgalka lacag ururinta suuqa gubtay waheen bismillaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam in hawshu xufa u socota si fiican in wa maalintii waxaan u maleynayaa malaa saddexaad ay gashay in marka alxamdulillaah rabbil aalameen soomaalida uma ay kala harin sida u dhantahay meel kasta ay joogaanba tusaale wanaagsanna waxa ah ayaan oo halkan yiin ka wareysiga ku gashay marka waa arrin aad iyo aad runtii dhinacna murugo kale wixii dhacay dhinacna farxad weyn ka leh sida ay soomaalidu dhammaanteed sida u dhantahay ay ugu wada qabtay arrintan ayaa isu garab taagtay ay uga qayb qaadanayso iyadoo aan magaranaysaayay beer lahayn oo gobol lahayn oo waxba lahayn oo garasa kustiga ku wada sidaa ku wada hawl gashay maalin saddexaad bay maraysaa si fiican oo boqolkiiba maanta labaad ayaa socotaa maanta labaad maalintii labaad bay maraysaa ururintu maalintii labaad bay socotaa bay maraysaa laakiin abaabulku wuxuu ka soo bilaabmay iyo ma garanaysaa iyo registration-ka iyo hawshu
مالنت استحال لكن مالنت لو بين أكشن أكشن كان موضنا مركا الحمد لله رب العالمين سيف عم بوصل عطاو أنا رجيني نا وحوين والله تابن كرو أوضل كرو أحترق رأيك صباحا عبد الساق إم سمع المض بص عنا ياي هو قال كلا عقول السوق كسر عليه كان إمك وحن وحن صبينا إمك فسح نوى لوجيرا رنتي وفسح عيد كريس لين إيستر كأي كوجيران رمضان هو لوجيرا وحباس يا رب اسكو يا رب اجمعي لكن وحال الله هايستا وقولان شها إلا يتدبي طبعا كبشة كبشة نابريل أي الله هايستا يتدبي طبعا كبشة لكن العقد كلا سيدا عادي قالوا ورورين أيو ضد كل حد ده هايسك ورورين ما قارن هايسك قران أما ما قارن هايسك يقولي أهل سوق تقو تاسو هايسك صعدون تا إن شاء الله بإذن الله كريم لكن تن دولدو أي صوص يسوي قولان شها إلا بيش تدبي طبعا كده صعدون صعدون إن شاء الله بركة ومجالين كنور وي أورلان سوى أصلاً إذا كنت له شرط وده كورن بيك الصعوتة نور يودن لكن وحوي هل كان طلعت جود أي هل كان تاكن أي لقى لقى كلا درا هل كان أصلاً أيها أو أي كوس أورو رسارنتو هاوش أنا لقى قيبيا لكن وده كورن بيك الصعوتة وهاي إلا هذا العقد اللي قبل ورودي مقياس كرفة والله العقد واحد كان الله بضم بمرتا ولي أنت لفريسي لسقوم سو لسقوم وده جين دين عدد كلا جس أوكرايا وقارنا هم بلو سوكرايا dina waxa lagu diray in bibiska waxa la yiraahdo xaga amalaasad ka waga yaqaan oo kale oo moobil kontada ku dhacaysa dhinac cash baa lagu bixinaya wali lama sameeyin xisaab waxa soo dhan la soo ururiyo laakiin meel u raaxsan bay maraysa insha Allah masha Allah masha Allah aad iyo aad baad mahsantaa Cabdul Saaq Darwale oo kamid ah dadka is xilqaamay ururinayay qaadanka dib loogu dhisayo ee lagu caawinayo dadkii ku aafoobay dadkii qabsaday suuqa waheen een Cismaan Cumar Dool baa halkan taagan isagoona Cismaan soo dhaw een kelmadii laba ku dar si fiican bay wax socdaan aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa horta inta hawl wadeenada ah shaqadan u taagan roobka shalayto u taagnay dhaxantii maanta dhaxanta u taagan Ilaahay aad jariix xasanada ka siiyo een waxa kale oo u mahadcelinayaa guud ahaan Soomaalida dalka Norway degan oo dhan ayaan u mahadcelinayaa oo lacagtii bixinaysa oo shaqadii ku jirta oo hawshii iyo kuwa caalamko dhanba een waxaan iyagana u mahadcelinayaa ganacsatada iyo Soomaaliland iyo dawladda iyo cid walba iyo mucaaradka oo dhamaantood ka qayb qaatay arintan ilaahayna waxaan ka barayaa qof walba inuu ajir iyo xasanad wax ka siiyo si fiican bay wax u socdaan hawsha halka laga sii wado maalmaha haray ee lacag badan bay rajaynaynaa insha Allah insha Allah aad iyo aad baan mahadsantahay een waxaag imkana waxaan soo dhaweynayaa Axmed Tawfiiq nusaguna kamid ah hawlwadeenada gacanta ku haya qaaraan ururinta ama ololaha lacagta lagu ururiyo Axmed soo dhawow waa dhawahay olol markaa tareenkaaga nala wadaag waxaa ku kalifay inaad lacagta ururiso alxamdulillah iyo isa hawshu socotaba alxamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam markare waan u mahadcelinayaa meelaha walaal abu aad u mahadsan inaad nala wadaagto dareenkaada oo halkaa nagu timaado warbixinna aad meel gudbiso runtii aniga waxaan u taaganahay waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga gurmadka masiibooyinka Soomaaliyeed ee Norway ayaana waa xubin ka mid ah gabadhi hadda adoreysanaysay guddiga iyadana masiibooyinka Norway marka annagu mar walba waxaan u taaganahay ka guddi ahaan iyo ka askaas ahaanba inaan ka qayb qaadano dhammaan meel alla meesha ay qaylo dhaan ka soo yeerto oo ka tirsan dhammaan inta af Soomaaliga looga hadlo ay dadka Soomaaliga degaan ama xidiidii hore ka baxsanaadeen ama ku jireen sidaa darteed waxaan runtii ka xunnahay dhibaatadii soo gaartay walaalaheen suuqii gubtay iyo dadkii ku hanti beelay waa qadar ilaahay waxaan leenahay ku samro ilaahay baa qadaray qofka mu'minka ana wixii shar ah ku yimaadana ajir buu ka helaa markuu ku samro wixii khayr ah ku yimaadana ajir buu ka helaa markuu ku shukriyo marka waa waqti runtii aad u adag oo qaboobaan ku jirnaa halkan waxaan u taaganahay inaan dareenka la wadaagno walaalaheen ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii oo markaas karaankeena oon qaban karnana aan garab istaagno laakiin imka dhaxan baa taagan tahay waad soomman tahay haddana dareenkaagu wuxuu ku dirayaa inaad shaqayso walaahi maaha loo yar cabdiroxi sheekee wallaahi
walaalow runtii hadda maanta roob baa badayo ogow waxaad moodaa jawiga inuu yaro fiican yahay roobka dartiis laakiin waad ogtahay waddankan markii ama barafku uu soo socdo ama roobku soo socdo maalmaha ka horreeya aad bay u qabowdaa marka shalay kii dhacayaybaa wax walba ka sii darnaayo runtii lafajabis ahaa runtii alxamdulilah rabbi alcaalamiin mar haddaad dareen hayso oo macnaha adduunkan waa laga tegayaa qof walbana wuxuu hormarsadan ba hor yaallo mar haddii aan samaynayna khayr oon ilaahay dartiis aan usoo istaagnay ma dareemayna wax kale oo dhibaata ah oo adduunkan iyo wixii la xiriira laakiin waxaan rajaynaynaa ilaahay subxaana watacaala inuu miisaanka naga xasanaadka noogu daro dadka walaalaha naga ah oo dhibaatadu gaartayna ay macnaha aan u helno wax ilaahay subxaana watacaala uu ku anfaco oo baahidooda wax ka daboolno baahidooda insha allah. Maasha allah, aad iyo aad baad umahadsantahay. Baarakallah. hagaag weli waxaan ku guda jiraa muuqaalkii aan ka duubayey dadka ka shaqaynaya ee muxsiniinta ah tabrucaadka loo urumay suuqa gubtay waa heen halkaa waxaa taagan ilka case ilkaase magacaaga saxan ii sheeg anigu magacayga waxaan ahay cabdiraxiin axmed ismaaciil waxaan ahay xogayaha xafiiska soomaaliland norway qolka hawsha si fiican bay u socotaa ilaa shalay si fiican baan u shaqaynaynay dadkeena walaaladeena waa heen si aan isu garab taagi lahayn aan wax ugu waroon lahayn ayaa loo wadnay labadii imigii ugu dambeeyey si fiican nagu socoto ilaahayna waxaan ka rajaynaya si khayr qabta ina nagu soo dhamaato wiiganna way soconaysaa ilaa wiiga dambe lacagasaa loo bixinaya dadku sidee bay tabrucaadka loo bixinaya sida hawshaa waxaa loo bixinaya sida daasadada kale lagu warinayo jibska waxaa la idhaahdo moobiilka lacagta laga soo diro kaash saasaa loo warinaya haddaad in si yar faahfaahiso lacagta yacni dadka la kulantaan sidee ugu qanacayaan oo lacagta u bixinayaan ma dadka ajaanibka u badan ma dadka norwijiga u badan taana walaala dadka soomaaliya hawshana si fiican kolka u socotaa hawshana ilaa maalintii la bilaabay xafiiska soomaaliland norway jaaliyadeenna waxa o dhan ba isku yimid si fiican baynu bilownay si fiican way nagu socoto waxaan ilaahay ku biliya si khayr qabta inay nagu socoto maasha allah aad iyo aad baad umahadsan tahay halkaan ninkaa dhallinyaradaaba taagan magacaaga ii sheeg magacaygubaa liibaan saciid maxamed amiin liibaan liibaan soomaaligiisu waxa weeyaan aad uma dhisna hase yeeshee noosh iyo soomaaliba isugu dar wuxuu liban ii sheegay ma dhawata inuu dhexamuunayay gacmuhu ay xanuunayaan liban gacmahaaga soo saar u dhexmooday imise saacadood baad halkan joogteed lacagta uruurinaysa aniga saddex saacadood saddex saacadood baad joogtay lacag intee leg wada la uruursa odol lacag badan labo saddex ban kun ha libaano maxaad u soo baxday lacagta uruursa maxaad u dhexamootay maxaa ku diray dareenkaaga ku sheekee noosh ba kudhisa Så jeg går ut nå her i dag i kalde regnværet for å samle inn penger da, til Hargeset. Mashallah, altså hvem var så kåve, ja? Sier oss sommer og gusher hattet, han nå fann. Det var jo ikke jo, han utdannet jeg hattet her Hargeset, var henne kuggetøy i Senter Kåveien, kolka sattet seg alt mulig med kjøy, aadna wuu dhexmooday si fiicanna wuu shaqaynayaa ilaahayna waxaa ka baryay inuu berina nala shaqeeyay dhibaan yare maasha allah anashalay halkan waxa ila joogta magacaagu saxan shaqo aadan maxamuud qatimo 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 soo dhow qatimo ha waa dhowahay ay shalay shaqadii aan bilaabay xal 8 diyan ka baxay 10 kiis wax nimad bilowda ha haye alxamdulillah shalay wax fiican aan ka qabtay laakiin maanta waxa ku jira dadkii roob iyo qabow iyo inay ka yara cararaaya haye marka waan iskaad kaysanaynaa dhaxanna waan la haysaa haye marka dadkaas Hargeysa ku oolo beelay ayaan awooddeenni saarnay inaan wax u ururno gaaladii aan la hadalno kii wax noogu rdi karo koonfurigaas noogu ururo maasha allah aad iyo aad baad umahadsan tahay ilaahay jariya xasanaad ka siiya hawsha khayrigeed qabanaysaan aamiin
hagaag wali waxaan ku wada jiraa xog ururinta ku saabsanay lacagta loo ururinay suuqii burburay ee waaheen. Waxaan imikana halkan kula kulmay wakiilka Somaliland, wakiilka jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Norway iyo gudoomiyaha jaaliyadda. Waxaan jecelahay iyagana inaan weydiiyo xog ku saabsan sida hawshu u socoto iyo doorkooda iyo sidii ay dowladda Norway ay hawshan iyada ula socodsiiyeen. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa horta Cabdiraxiin si kooban oo ah isaguna xafiiska Somaliland ee Norway ka tirsan. Soo dhaw Cabdiraxiin. Bismillah alxamdulilah wasalaatu calaa ashraf almursaliin sayidina xabiibna Maxamed. Maanta hadda waxaan u taagannahay waa gurmadkii suuqa waaheen oonu lacagta ku ururinaynay. Kolka halkan darabkayga waxaa taagan safiirka jamhuuriyadda Somaliland ee Norway Madan Maxamed Aadan Liilan iyo gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Norway Axmed Suleymaan iyo anigoo ah xogeyaha xafiiska Somaliland. Kolka waxaa dayna ku soo dhaweeyo safiirka Somaliland oo laba erayna oran doona. Soo dhowow si kooban waxaad uga warbixisaayeen ilaa hadda maxaad qabateen xafiis ahaan intii masiibadu dhacday markaa si kooban? Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intii hawshu aynu galay gurmadka waaheen jaaliyadda Somaliland degan way is abaabushay. Waxay sameeyeen guddiyo, guddiyadaasoo u qaybsan laba guddiyo waaweyn oo mid ay la shaqaynayso ururka la yidhaahdo Xanaano, guddida kalena ay la shaqaynayso jaaliyadda inteeda kale, si aanu lacag u soo ururino aynu ugu gudmadno dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee gubtay waaheen. Dadkii ku waxyeelloobay amba ku dhaawacmay amba ku lacag waayay. Ilaa iminka waxaa noo suurto gashay inaanu suuqa ka ururino lacag, lacagtaasoo ah halkan aynu maanta taaganahay tahay goob ka mid a goobihii waxaanu lacagta laga ururinayaa dadka bini-aadamka ah ee damqanaya marka ay akhristaan dhibtan ka dhacday oo ah ay qoorta ku sitaan dadka lacagta ururinaya waxaa meesha ka dhacay. Bini-aadamku dhib marka ay wada hesho bini-aadamnimay u dabqadaan dad fara badan ayaa bini-aadamnimada ku bixinaya. Qaar waxay ku bixinayaan Soomaalinimo, qaar waxay ku bixinayaan Islaamnimo. Markaa waxa weeyaan waxaanu isku dayaynaa in lacagta inta ugu badan aanu ururino, inkastoo ay maalmo fasaxa nagaga soo hagaagtay, laakiin haddana lacag ururinta muddo dheer bay socon doontaa insha allahu. Waxaanaan rajaynaynaa in aanu ka muuqano oo waxtar weyn aanu ka geysano dhibaatada dadka soo gaadhay. Dadka haddaan in raaciyo jaaliyadda iyo dadka kale ee howlwadeennada ka ah meelaha lacagaha laga ururinayo, waxaan idinka codsanayaa inaad xoojisaan oo dadku aanay qaaruni taagnaan ee la bedelo markay saacado badan taagan yihiin. Waayo waad arkasaano imika maanta kale roob baa daaya, qofkii saacado badan dibadda ma taagnaan karayo. Saa darteed waa in dhalinyaradu khaasatan rag iyo dumarba ay ka qayb qaataan inay qaadaan weelkan lacagta lagu ururinayo si ay inoogu suurtagasho inaynu lacag keeno. Hal su-aal, maadaama Somaliland halkan aad ku butasho, miyaa dowladda u xiriira la sameysteen ama fariimo wax jawaaba miyaad heshaan oo sugan oo magaranaysaayeen dhibaatada iyadaa laga howlgelayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha haddaan taa raaciyo information war ahaan aan idin raaciyo, waraaqo badan baanu qoray. Waxaan u qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, waxaan u qoray wasiirka developmentka ama bistanka afnoorijigaba lagu yaqaano. Waxa kale aan u qoray hay-ado fara badan, waxaan noshka folkayaal baan u qoray, waxaan u qoray NRC, waxaan u qoray CARE, waxaan u qoray organisationo fara badan. Markaa way soo jawaabeen badankoodu. Dowladda Norway safaaradda waxay ii soo jawaabtay iyaduna Nairobi fadhida oo ii sheegtay in ay wax badan ka qaban doonaan dhismaha suuqa waaheen iyo taageerada dadkii khaasatan dumarka ay dhibaatadu kasoo gaadhay ee suuqa fadhiisan jiray. Waratada ahaa waxay Norway ballan qaaday inay aad gacan uga geysan doonto qaybta dumarka khusaysa. Hay-adaha kalena sida masalan lacagaha qaarkood waxay marayaan kuwa UN-ta ayay marayaan oo ay Norway u dirasaa
ويسقو تفاصيل بدن لقب كيان إن شاء الله بردمان في جسم نقوم دونا سقو بالعرب هذه هات بضم حسن تهي وحنش عليهم كيان لكسو لبيو أحمد مقعق استحاني وقب دلو وراء المقعق وحليلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعق وحليلة أحمد السليبان محمد أحمد سكوبان مدام بشالية ديادو بدوبيا كتهي هاوش أنا سيدي دين تمقضي يسيدي عاد سوء أبا بوشين حق يورو كوبان يلا مقصد runti wala waxa ku faraxsanahay in jaaliyadeena ay tahay jaaliyad midaysan oo markasta ay dhibaatooyin noocan oo kala ah ay nagu yimaadaan aan markiiba isu taagno sidii aanu uga qaban lahayn anagoo iskaashanayna marka sidoo tahay baadhe madaxa ugu sareeya ee halkan xafiisan noo fadhiya oo weyn safiirka marka safiirka noogu yeeray kulan kulankaas oo lagu doortay labada gudina waxay qabteen ba markii baynay shaqadooda ku dhaqaaqaan marka shacabweynaha jaaliyada ee abaabuleen sidoo halkan ku aragtay maanta shaqada ka socota waa maalintii labaad oo lagu arunayo dhaqaalahan loogu gudmarayo dhibaatada maaragtay weyn ee ka dhacday dalkii iyo suuqii hargeysa waaheyn ee jirtay marka dee hawsha si wanaagsan bay nagu socotaa soomaali keliya maaha muslimiinta oo dhan baana goormee la doonayaa in sida guud qaadaanka lasoo gebagabeeyo oo la diro may miya jirta xilli halbeeg ah oo cayiman safiirka su-aasha nagu waxa iminka laynoo ogol yahay ilaa iyo bisha bishan abril ha in lacagta lagu qoriyo suuqa wadanka laakiin waxaynu codsanay in laynoo kordhiyo marka waxaan isku dayeynaa in rabadaanta wixii ka dambeeya xitaa aanu suuqa nimaadno markaasoo ay hawl yar tahay in laga shaqeeyo cadeeduna insha allahu inoo soo bixi doonto marka aanu kordhisano oo ay codsi la qoranayan oo dabeetana codsiga marka laynoo soo ogolaado aynu dib suuqa ugu soo noqono sidaas u yahay qorshahay إن شاء الله تعالى. جناتكي ما حد سوى كذي نسان حتي دتك الصومال ذي النروي إذا دعوانا إسا. والله وحنا سوى كذي نيجي نسيدي لو يقان إدي قسمي ما ده حيد إن يقول في رمضان دتك هاي دبات الفود سو قاعدي هم تي دبات ده إن تايلكت هاي دمان تود وي كده ركسيهين دتك هاي مكا وبل رمضان وبل برد هيسن maalin ama bil ay sadaqadaasi kaga maxalayay ajar badan tahay ama kaga maaragtay waa abaalmarinta aad xagga ilaahay aad kaga helaysid ay kaga badan tahay ma jirto marka deeqsinimadii muujiya wixii awoodaan bixiya dadka kalena u gudbiya in ay maaragtay dadkaasi baahan yihiin waxa uma inooga baahan yihiin shaqadana sidaa uu safiirku sheegay dhalinyarada ayaa markaa dhalinyaro badan baa loo baahan yahay rag iyo dumarka waa loo baahan yahay isbedela oo shift ahaan ku shaqeeya markaa meelahan aanu joogno noogu yimaada baasa sidugeed halkan yaalla waqti yaro kooban bay shaqaynayaan waa loo sheegayaa meeshay istaagayaan marka deno no kaalay nala shaqeeyay insha Allah xilliga shaqaduna waxa weeyaan waa 10 ilaa 6da fiidna 10 ilaa 6da fiidna maanta roob baa daayeen aadiyad laakiin tan yar badan noo shaqeeyay marka aadiyad bay mahsan Allah ybarku ma aadiyad bad mahsan tihiin saadin muqata xogta la nisiinayay waa taa oo soo socota roobkuna uu daayaa dadka roobka ku dhex shaqeynayaan waa la dhaxamooday hadda dadku way rawaxeen sida daraadeed insha Allah taala hawsha halkaas ka soconaysa waxa ay intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijki saagin muuqato roob baa da'aya aad nagu qabowdahay marka dadku shaqeynayay hadda inta way ka dareereen insha Allah taala hadda waxaan dadka ku soo noqonaysaa marka hawsha halkaas ka soconaysaa dadku dareenkooda diray marka dhaxanta iyo roobka aad iyo aad u qabowday maanta cimiladu haddana dadku waad arkiseen oo waad ka dhugateen dareenkoodii sidee u cabireen marka dadku waxa weeyaan aad bay u danaynayaan in ay wax taraan dadka ay dhibaatadu soo gaadhay
iyo suuqa burburay dib loo dhisayo wixii karaankooda inay dadku kaga qayb qaataan dadku inay xooggooda ku tabarucaan ilaa insha allahu tacaala hawshuna saasay u soconaysaa waa cabdishakuur intuud masuusii heer saraadiin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aniga lafteeda gacmaha ay xanuunay oo dhaxamoonaya moobkan uu buktiyayaa waa qabowga marka aad banaku salaama